بنا مرسحيبات قديمة يا بيرتا ميرحة ديغان كواد خير يا دقمدة قنبح يا قبل كقردفو أنغو سفروا أه دقمدة بار قال يا قبل كقردفو يا قاريقي نوو دي قولي حدي مرسطة بنا أو دا حيسا واد خير يا بار قال هل كاسيو أي كسي ديار صنايين قار كمدة دادك كشاقيستا لو فينتا ملحدة عاديا قودهان دولكا يسوما لدو دكتا وحا آل دوغا استعمالا ملحدة أما عصبدة دبيعيقة انت بدانا وحا لو اديك سدا عنادا هب كسو ساريستا ملح دا دبيعيقا اه اي صوماليدو وهب آن كردسنين اديك سيغا مادوين كاكيمي كدا اه محمود كمعالا عسمان وحو كمديها مرقماشا كشاقيسا تم ملح دا مدى ايو كشاقينا يشاقضان وحا او ايغا ورمي سيدا اي ملح دو كو ابو رانتو اي عقبادها اي كلاكل ماان انت يكو جران شاقضان انت يكو بيرانتو وابدا بحر يونسو كريس بعد مركز شوكة شالك بيعت بتاع سعد وراك صار تبت بفر دينا هي بيس كاين بتاع من مر شهر مرت بتاع كعب شهاب سيد وحلو يا غان ما تبعتا دي هي بحرية اي بدي وقت كتير ارساس يكون محكور سنة مركز دي اي نقطة حبسة كلية اي تحي اي مركز تحي بيا اي اسكود احسن الدرس واني وكال غربة انت وكال غربة انت هاي مركز بيا اي اسكرا بدا نغرس سام عام بنغرس هو كده انت هاي بدا كلية مركي تهاي بيا كلي مركي مربع بيا كلي قرانينو بدا يقصد درس منو بيا كلي نقطة ويكا وفي عن تهاي مركب بدا يبيو وذا وذا قران بيا حردة يو بدا وذا يفضل كل ماني سد حد يتهاي أصبحوا هرت وحوي مركي أي فريسة تطلع على قراء وحلو قراء بديلة بديلة وقرد والله كاك أنا يلا كاك أنا يا والله هاي يا والله تومنا يا هلك نحب أقوم قتلك هنا marka halkaas markay abba ayaam oo laatooba kiis lagu soo guraaya waxa la geynaya meesha ay dadku san tahay waxa weeye marka een aqbadaas ay leedahay adiga oo badiil gashay oo tuumiyay oo kiis ku soo guray oo iyadoo qoyan oo halka dhex keenay oo abba ku qallajay oo misna kor u guray oo kiis ku guray oo meesha hadda ay tusan tahay geeyay aqbadaas ay horta leedahay waxaanu jalaan lahayn meesha dhex oo hor iyo horan la keeno markii la soo guro oo soo guro in loo geeyo waxa la yiraahdo galax oo macnaha aratuur wax adoo laamiya oo lagu dhigo oo halka baabuurta iyo loogu tagaaneen iyo gaariyolo halkaas waa nasiin fiican oo meel fiican bay noqota marba horta hadii xabsu soo boodo badu soo boodo oo buuxiso ama roobku buuxiyo shaqadii waa xirmaysa horta shaqadii waa xiran tahay laakiin markii ay noqdaaneen oo xilli saddexaad iyo labaad iyo la gaaro oo ay caddaato inuu fariisato shaqadeedu balaabato shaqadii goortaas ay haddii waxa weeye shaqadiina socota annagana nagu dheertaa marka waxaan rabnaa intaa dhexo oo kuu muuqanayso oo goortii qoyaan lagu soo saaro la dhigaayo in loo geeyo wax la yiraahdo baabuurka meelu noo gaaro ama gaariyoolku noo gaaro oo xaggu noo fududaato marsada binna oo leh taariikh fac weyn waxaa sanad kasta laga dhoofiyaa milix fara badan hadda xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore oo shantii isbuuc ee u dambeysay waxaa isbedelay marxaladii joogtada ahayd ee dadka muruqmaasha ah ee ka shaqeysa cusbada waxaana arrintaasi sababtay duufaantii ku dhufatay deegaanka binna waa meel soo jireena oo xilligeeda aan la koobi karin ilaa kolleyba saddex qarni afar qarni sidaan taariikhdeeda ku hayo waa magaalo laba bodo dhexdooda ku taal waxay ka dhisan tahay guryo marsa weyn weeye oo caalamka waxa jooga dhan isugu yimaada xilliga baduu xirmaan ee xagaaga noqoto wax bad mari la waayo oo adduunka la haro waa meesha keliya oo isugu yimaada wax koonfur iyo googooyi hadda biyaha way si qaban lahayn halkaa waddaa laga sameeyey anaga oon samaysanay waa dhisanay waxaan ka dhisanay buundo gabana buundo qof bini aadan intaa ka shaqayn karo waa dumiya wuxuu waa goosteen tuurkaas waa la qeyn waa la miisaamayaa soo siisa loo qaadi maayo jawaan baa lagu ridayaa intaasu joonyo noqonaya miisaan buu leeyahay tiruu leeyahay lagu tiriyo qiyaas ahaan baa laga gadaya dadka kabacdina jawaan ahaan baa baabuurta looga gadaya bal tuurkaas oo kale haddaa qiyaastid waa intee kiilo tuurkaas oo kale kiilaad umaan uma gadano laakiin qiyaas ahaan waa konton kiis buu noqonaya kiisas baan lagu guraya lagu xisaabtamayaa tiraan loogu shubaya marka lagu shubaya badilaa lagu miisaamayaa wax miisaan ahaanu laysla ogol yahay wadada ka dhexeeya meesha lagaga shaqeeya haddii aad nala wadaagsid qiimaha ugu hooseeya ee kugu sarey qiimaha ugu hooseeya qiimaha nimankan baashaan dhibta ka jidhaa waxay tahay qiimahooda bannaanka yaal oo hooseeyaba aada u liita waa hal doolar iyo wuxuu ka hooseeya u qaybsami maayo hal doolar kii gatay kii laga gaday kii xamaalay miskiinka kulkaa ku dhintay naftaa u geysay shaqala'aanta waddan ka jidha baa keentay in nolosha lagu dabiro bay noqotay haddee waxa waaye burunkaas konton kiis buu noqday konton kiis hal doolar ku dhufatay waa konton doolar
soo moogid dadkan aan ka noloshii soo dhamaa ku xiran waxa ku xiran wuxuu ku noolaan lahaa wuxuu cunay lahaa wuxuu ciisiin lahaa way ku xiranta ninki meel galiyay iyo ma qabsato ninki waa nolol dadka deegaanka isku cabalacaysan nolosha iska celceliyaanin ugu dambeeyay waxaan safarkay ku tagnay degmada Baargaal oo magaalada ahayd 200 sano ka hor jiritaankaas dheer ay magaaladu leedahay waxa ku dahaaran taariikh dahab ah oo gobolkan uu leeyahay muddo nus qarni ka badan 1807 ilaa 1924 waxay xarun u ahayd gudoonkii dhaqanka ee dadka gobolada Waqooyi Bari lahaayeen Jacfar Macalin Maxamed warbaahinta dawladda